بسم الله الرحمن الرحيم ما جحيق واحد ليه راس في عثمان إرير حنا نهاي قدوميها أوروكا وين كيوكي مركو هروح عن سلامة يا جدي ده شرفت له يا حفلتنا نروح لبدن له كسو شقيسي رجي يا دمر بوا سلامة يا مركو لبعض نروح عن سلامة يا سومالي استيد أو عاوة كسوغان هول كان أو وقتي جوجا قالي أوسو هوري أو ودنينا iyada oo barito wala ay tahay maalin shaqo ama iskuul waqtigooga u soo horeena waxaan leeyahay waajibkiini ayad gubtay ayad gudateen marka aan taa inta kaga gudbo waxa weeyaan caawa xafladan quruxda badan leh waxa weeyaan laba arimood ayaan ku soo dhaweeyayna una nimiday mid waa mid koobaad ee madaxweynaheena Mustafa Maxamed Umar oo xalay masaarkiisii inaga hor joogsaday waqtigii koronaha oo caawa aan u qabanayno iyo wasiirkeena qaaliga ah oo ku soo dhaweeyayna caawa xafladan soo dhaweyntiisii labadaas ayaa caawa ino kulantay Ilaahay bay mahad u sugnatay markii hore waxaan leeyahay ku soo dhawow madaxweyne Mustafa Maxamed Umar xafladan caawa lagu dhigay ee ah xalay masaarkaaga waxaan leenahay kusoo dhawow marka labaadna wasiirka iyaga waxaan kusoo dhaweeyneynaa qalbi furan iyo gacmo furan in aan caawa oo nasiib u yeeshay in aan xafladan aan u qabano waxaan leenahay kusoo dhawow wasiir mar labaad iyo mar saddexaadba dadkaagii oo ku jecel caawa kusoo dhawow oo ku taagan marka waxaan leeyahay waxa kale oo khadka telefoonka inoo soo geli doona madaxweyneena Mustafa Maxamed hadii uu khadka inoo saamaxo khadka inoo soo gelaya iyo wasiirka maaliyadda iyo warshadaynta dayib ayaa inoo soo gelaya iyo ku xigeenadiisa oo kala Ibraahin iyo Zainab ayaa iyaguna khad kale nagala qayb qaadan doona marka insha Allah waxa weeye waxaan sugnaaba waxa weeyaan caawa warbixinta maaragtay ballaaran ee aynu halkan ka sugeyno wasiirkeenuna oo maaragtay inoo soo bandhigayo su'aalana laga weydiin doono hadii la haydaa munaasaba oo markaa ku maaragtay munaasabsan dalkeena horumarka ka jira iyo wanaaga ka jira caawa inoo bayaaminayo insha Allah ayaynu ka sugeynaa hadii Ilaahay yiraahdo waxa kale oo aad wax loogu farxa ah arrin waqtiyo hore aan suurtagal aanan ahaynoonan arag oo markii ugu horeysay xafladii ugu horeysay ee calan masaarka madaxweynaha markii kursiga ku fadhiistay halkan hoolkan ayaan ku qabannay caawa waxa ay ii labaysaa arintaasi waxa weeyaan arintaasi dad markii hore kala qoqobnaa oo aan ma aragtay markaas iyagoo walaala ah iyagoo Soomaali state isla ah haddana ma aragtay aan anagu magacyo isku bixinay tii ayaa maanta naga dhaxbaxday oo iyaga oo gacmo wada shir bay wax ku wada qabsadaane si wanaagsan wax u wada qabsanaya si wanaagsan u wada talaabsanaya ayaan caawa iyo caawa kalaba aan arkayaa waana wax Ilaahay loogu mahadiyo waan israacnay way israaceen waan wada talaabsanaynaa marka waxa weeyaan Ilaahay kugu israaca ha inaga dhigo waxaan leeyahay dad israaca kala raysan karin runtii waa inaga dad israaca kala raysan karin Soomaaliste marka waxa weeye waxba yaanan ku sii dheeraan in qiiradu aynaan sii fogaan waxa weeye dad badan ayaa ma aragtay ku daba jira oo ina sugaya marka waxa weeyaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan xafladda ku soo dhaweynaya wasiirkeena qaaliga ah Axmed ku soo dhawow baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxa weeyaan dadweynahaas oo dhan caawaday ku sara taagan yihiin intaas baan kaga baxayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh